الحمد لله وحن فرح سنة هاي فرحدي إلى مسوى كوبي كر ما حقيقتين كرتاعين سابر كالقابرد أبنين كالالا صوتبتي أي تاي صاحب تحصى ها أيقو واي لابدو دواي لابدو دسا إيو متك لجري مركا إيدي سنة كلام هو هاي سلا متك سا إيه لوا إقراع جتزلك إيه جيستي دنك كلا تاني مركي لوا عبدوبتي العاق انتادنا لغادا لاعك وحي كلب حين أكاونت ذي وحي هذي لح بقول يكون تونس ديت كن ولا عقد كينيا يعني. ميت كلام كلها هينا ويجرته وين قرت مارك مثال عقد العقد وين مس ميت أنا كلها هاي تضرب بقوله كن وحلا جرة مارك ما عدين أقول هيسا إن صاحب تاعي كشر قاشي عدين تاعها وحاو أي أيدا إيجا ودي أنا شقة ذي تجوعه ماشي إيجيس مارك حقيقة ود حقيقة ود ماشي شقة ذي تجوعه جين إيجيس حقين إيجيس ماشي أولي جو أفتوه بكايولة meel kayole la dhaa marka maxaa ka jiray inaad ganacsi isku darsateen ganacsi ayda ay dhahdi ganacsi isku darsaneen ayda ganacsi maxay hayse oo qaraan gada ay dhig jirti lacag isi lacagtaadu waan ku soo celinay faa'iidana waan wadaageyna waligeena faa'iido kama arkin lacagtaas ay ka qaaday waa imisaa lacagtu nusnus ay ka qaadi jirti waxay gaartay 700,000 markii adiga lagu qabanay ama lagu abduubanay ayda xagee ku soo ayda way taagneeday mayna sala jiray way taagneeday ay meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhaxarkay CCTV-ga ama marka sidee isku waydeen marka ka tagteen walaahi ana markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaas ay ugu dambeysay anaa xanuun aan dareemay waxa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyay ee CCTV aad adiga ka dhax muuqatay gabadha kale ha waxa jira sidoo kale nin meel meesha agteeda fadhiyay isla markaana gabadha eegtay maxaa aqoon u leedahay ninkaas ninkaan in diris u ahay oo meesha asagana ka beecsharaysanay ma ogi wax isku ma la shaqo isku ma laha sidee uu abduubka u dhacay abduubka soo dhacay gabadhu isoo wacday salaadii salaad subaxii waxay ugu dhahday lacagtaadan ku soo seena meel store ayda leedahay waan gaday dhahday markaas aan lacagtaada ku seena no maxaa dhahay nafas ma hay soo mar way isoo martay qafaan wadanaynaan dhahay way iga diiday waxay dhahday aan la israacayna namari waa aaminaan waan raacay maxay dhibaatadii ku geysteen kuwa ku abduubtay dhaawac xataa wajiga iyo gacanta ma ogi wax kale ii geysteen wala tani markii lagu soo badbaadiyay waa sidii xaaladaad caafimaad ilaa hadda waa sidii xaaladaad caafimaad alxamdulillaah horta dad badan ay ii soo duceeyay markaa maqnaay walaahi wax saas ay soo gaaray ma laha caafimaadkay uu iska fiican yahay alxamdulillaah habeenkiina waan saxda walwalna ma qabi maxaa hadda ku qorsheysan hadda wallahi waxaan rabi lahayn inta cadaalad laga cadaalad la in laga hadlo oo dadkaasna dhibka aanay soo mar in la mari la ciqaabo ayagana marka maxay tahay baaqad u direysa bulshada bulshada waa mahadsantiin inta ii soo duceysay dhan ajar allah ninka siya waxaan dhihi lahaa gabdhaha soomaaliyeed inay is alaaliyaan saaxib iyo waxas dhan ay aaminin kaligooda inay ahaadaan cadawgu soo batay cadawgu badan yahay hal is alaale hada u mahadsantiin dhamaantiin rahmaan rahim salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kulan wanaagsan meel walba joogtaan iyo si kasto aad nolosha socotaan ku soo dhawaada galgal media waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa arrimihii toddobaadyadii u dambeeyay sida weyn ay bulshadu u hadalhayeen lana warsuga hayay oo ay ka mid ahaayeen afduubka gabdhaha xaafadda Islii gaar ahaan ama guud ahaan baan iraada magaalada Nairobi laga afduubanay waxaad hore u weydeen in la soo badbaadiyay Xafsa Maxamed Luqmaan oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo la afduubtay kadibna muddo maalmaha hooyay laamaha amaanka waddanka Kenya ay ku daba jireen ay soo badbaadiyeen iyadoo ku sugan xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi lana soo badbaadiyay kadib arrimaha Xafso waxa jiray gabdh kale oo Soomaaliyeed oo maqnaa waxana kamid ahayd gabar la yiraahdo Xafsa Cabdi Wahaab oo kamid ahayd gabdhahaasi la raadinay gabadhaasi waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegahayay in ay iyadu ka dambeysay afduubka Xafsa Maxamed Luqmaan sidoo kale ta waxaa soo baxay in iyadaba si gooni ah loo afduubtay lana raadinayo waxaa kale oo warbaahintu ay hadal hayeen dadka la afduubtay oo gabdhahaasi ay kamid yihiin in ay wada maqan yihiin aysan jirin cid arrimahaasi iyadu si gooni ah ugu lug lahaan karta marka la fiiriyo si guud xaaladda iyadoo oo aad wararka sida lagu sheegay inay ogeydeen in gabadhan Xafsa ayaa Xafsa Maxamed Luqmaan la soo badbaadiyay la sheegay inay gabadha kale to iska raaceen goobtii ay joogtay ayna wada aadeen xaafadda Kayole kadibna sida ay gabadha warbixinta ku bixisay iyada oo salaad tukanaysa halkaasii lagu qabtay xoogna lagu joojiyay
warbixintaadana aan filayo in aad dawladda Kenya iyo laamaha sirdoonka iyo guud ahaan cid kasta oo ka hadashay oo xildhibaanka deegaan baarlamaanka kamaan ku jiisu Xasan Cabdi kamid yahay aad ka heshaan macluumaadkaasi iyo qaabkii ay arintaasi u dhacday. Haddaba waxaa jirtay gabarta la yiraahdo Xafsa Cabdi Wahaab oo la raadinayay. Tuhunkaas ah gabadhan reerkooda Xafsa Maxamed Luqmaana uu qabay inay iyadu ka dambeysay afduubka gabadhooda, laakiin waalidka Xafsa Cabdi Wahaab ay lahaayeen gabadhanadii gooni bay nooga maqan tahay, meel ay ku maqan tahayna ma naqaano, oo xitaa hooyadeed oo warbaahinta la hadashay oo ooyeysa la soo bandhigay. Warar hadda soo baxayo oo hay'adda sirdoonka waddanka Kenya faafisay ayaa waxaa lagu sheegayaa in Xafsa Cabdi Wahaab iyo nin kaleeto oo Kenyan oo lagu sheegay in ay wada joogeen ama uu qabay in la helay iyaga oo degan mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Nairobi. Ninkaas waxaa la sheegay gabadhaasi in ay reer ahaayeen ama uu qabay una ka mid ahaa dadkii ay u adeegsatay in ay afduubtaan Xafsa Maxamed Luqmaan, sida hay'adda sirdoonku ay sheegtay ayna ku daabacday baraheeda bulshada. Waxay sheegtay in Xafsa iyo ninkan la sheegay in uu qabay ee la soo wada qabtay ay lacag tiro badan oo ka badan 600,000 ay doonayeen in ay qaataan. Haddaba si lacagahaas iyaga aha ay guud ahaantood ugu guuleystaan ama ay u helaan ayaa waxay u sameeyeen afduubka gabadhaasi Xafsa. Ninkan Kenyaanka ahaa iyo Xafso in ay gabadhan Xafsa Maxamed Luqmaana ka wada dambeeyeen afduubkooda waa sida hay'adda sirdoonku hadda ay cadeysay weeye ee ay sheegtay. Sababta ka dambeysay iyo waxa ku kaliftay iyo gooni ahaan xifaaltan gudaha oo u sii dhexeeyey war badan lagama hayo, laakiin markii arrinta dhaqaaluhu ay soo gasho meesha, baaritaanaduna ilaa iyo hadda ay laamaha sirdoonku wadaan si guudna ay doonayaan inay arrimahaas iyagu faahfaahsan uga hadlaan, ayaa waxaa meeshaasi ka muuqata in uu soo baxay mid ka mid a tuhunadii ugu waaweynaa ee ay qabeen ehelada Xafsa Maxamed Luqmaan oo ahayd in gabadhooda ay gabadhani ka dambeysay afduubkeedii. Arrintan ayaa waxaa kaleeto iyadana noqonaysaa mid walaac hor leh ku abuurta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto marka la fiiriyo in gabar Soomaaliyeed ay gabar kaleeto afduubkeeda ka dambeysay una adeegsatay dad kaleeto, waa arrin la isweydiin karo oo dadku ay isweydiin karaan. Arrintan aan idiin sheegayno ma aha mid oo iska mala awaala ama wixii aha, cid kasta waxay fiirin kartaa hay'adaha sirdoonku waxa ay soo saareen ayna ku soo daabaceen bartooda Twitterka DCI da waddan Kenya, Twitterka iyo Facebooka labadaba ayaad halkaas iyada ahaa aad kala kulmi kartaan oo aad ka eegi kartaan. Marka aan halkaas iyada ahaa aan fiirino, waxaa la raadinayay muddo 12 maalmood ahaa Xafsa Maxamed, waa Xafsa Cabdi Wahaab aan iraahdo, kadibna hadda warkii oo dhammaystiran Xafsa gacanta ayaa lagu hayaa iyada iyo ninkaasi isaga ahaa aan ahayn Soomaaliga ee la sheegay in ay Xafsa wada joogeen. Waa nin ka tirsan ama ka mid aha Kenyaanka kale ee waddanka inala degan oo ka hadlay arintaasi aan idhaahde ee lagu eedeynayo isaga iyo Xafsaba hadda inay arrimahaasi ka wada dambeeyeen, aynan ahaayeen dad famila oo arrimahaasna si wada jira uga wada shaqeeyay. Wararku waa ay soo tarayaan, waxaana jiri doona faahfaahin dheeraad ah oo ay bixin doonaan laamaha ammaanka iyo sida oo kaleeto dadka ay arrimahani quseeyaan dhammaantood marka ay baaritaanada socda ee hay'adda sirdoonku ay wado. Intani hadda sheegtay kaliya waa hordhac, laakiin waxaa jira baaritaano dheeraad ah oo la doonayo in arrimahaas iyaga ah macluumaad rasmi ah lagaga helo sababta ka dambeysay, in xitaa ay dhici karto afduubyo kaleeto oo jiray oo dad kaleeto la leeyahay salma ku yeelan kartaa. Maxaa ku kalifay gabadhan inay arrintaas iyada ku dhaaqdo? Ma waxaa jirtay wax gooni ah hooyadii Xafsa Maxamed Luqmaan ka dhaxeeyay oo arrintan ay u sameysay? Mise waa mid ka mid a tuhunada ay dadku qabeen oo dad badan oo ka mid a Soomaalida iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta xitaa matale ay ka dhawaajinayeen oo ah meeshan inay gacan kaleeto ku jirto, ayna Soomaalida iyaga laftoodu ay arrintan iyada ah laysu adeegsanayo oo mar walba aysan ka marnaan karin gacan kaleeto meeshaas iyada inay ku jirto? Mid soo baxday ayaad moodaa. Runtiina waa nasiib darro aad u weyn markii loo fiiriyo bulsho ahaan, bulshadeena Soomaaliyeed iyo weliba walaacyadii kala duwanaa waalidiinta Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyay soo food saaray ama soo wajahay in haddana ay arrintan oo mid ka mid a shakiyadii la qabaya ay soo baxdo. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta ee sheegashadii qoyska Xafsa Maxamed Luqmaan ay sheegayeen ay aaminsanaayeen gabadhaasi inay gabadhooda ka dambeysay
inay iyadana etuunki isaga ahay oo meesha soo baxay waxa kale oo iyadana meesha ka soo baxaysa kadib markii la weydiiyey laamaha amaanka iyo waliba masuuliyiinta qaar kamida way ka gaabsanayeen arintan in tuhun uu horey u jiray oo wax laga fahansana arintan ama wax arinta la xiriira looga ayaa iyadana meesha ka soo baxaysa waxyaabaha soo dhan markaan isku soo ururino waa nasiib darooyin waaweyn in dadkeena la isu adeegsanayo in dadkeenu ay iyagu dadka la isu adeegsanayaan in hadda walaac uu noqon doono in inaga lafteena ama Soomaali dhaxdeeda ay kala shakido in tuhunkii aan qabnay ee dadkeena dadba af duubanaya ay inaga qaarkeed inagu soo noqotay iyo waxyaabihi dhibaatooyinkeen ka yaabayna waxyaabaha soo dhan waa arin weyn oo dhib aad u weyn leh marka hay'adaha sirdoonku arintaas iyada ah ayay si toos u xaqiijiyeen arintaasna waxa ay tahay sidaan hore idinku soo sheegay Xafso Cabdiwahaab in la helay iyada iyo nin kale oo Kenyaanana gacanta lagu wada hayo labadooduna ay isqabeen oo reer ay ahaayeen ayna deganaayeen mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn halka laga raadinayay iyadoo dhibana aha iyadoo la dilay iyadoo la jirdilay xitaa marka qaar ka soo baxayeen meedkeedii baa la helay iyo wax la mid ah hadana hadda waxa muuqata in wixii la filayay wax aad uga bedelan oo meeshaas iyada ka soo baxay ee xaafada Kayole maalmihii la soo dhaafay in ciidamo dharcada ay la ciirciireysay waxaana la doonayay in la soo badbaadiyo gabadhaas laakiin wixii la filayay wax ka daran ayaa soo baxay waxa looga baahiyay bulshada Soomaaliyeed in arrimahaas iyaga dhamaantood ay ka feejignaadaan laamaha amaankana ay ka warsugaan mar walba aanana lagu mashquulin wax ay laamaha amaanku ayna soo saarin tan iyo kulanti dambe nabadgelyo bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo sikasto aad nolosha socotaan ku soo dhawaada galgal media waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa arrimihii toddobaadyadii u dambeeyay sida weyn ay bulshadu u hadalhayeen lana warsugahayay oo ay ka mid ahaayeen afduubka gabdhaha xaafadda Islii garhan ama guud ahaan baa iraada magaalada Nairobi laga afduubanay waxaad hore u weydeen in la soo badbaadiyay Xafsa Maxamed Luqmaan oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo la afduubtay kadibna muddo maalmo ah laamaha amaanka waddanka Kenya ay ku daba jireen ay soo badbaadiyeen iyadoo ku sugan xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi lana soo badbaadiyay kadib arrimaha Xafso waxa jiray gabdh kale oo Soomaaliyeed oo maqnaa waxana kamid ahayd gabar la yiraahdo Xafsa Cabdiwahaab oo kamid ahayd gabdhahaasi la raadinay gabadhaasi waxa soo baxay warar kala duwan oo sheegay